فيري مركا حساب سنة ساعتها جرت مركا سومالي واجي او بروبلم كي او 2011 كي او كامبالا اكورد دادكي ارنتاس اي خوسيسي وحاكم اذا هاي قدومي بارلاك حلقاس شريف حسن شيخ عادن وحاكم اذا هاي مدحنا شيخ شريف وحاكم اذا هاي امباستر مهيقة فرماجي سوغنو شخص شخص او ارسدو قوان سدو مثلا شريف حسن وقع ارسدو كان اوجيدي وحي او بعد بكسميه مهيقة وقت يسوى كمان وقتك لكن يو ان اي عذاو دو تيلي هيسم وحاوي وحي مهيقة او كوهستي او ارسن هاي مثلا شريف بدأ نحلي قاسو هاي استغنى كسمايه معليس دا لوغ ارسن ودى المركة او dibaatada noocaas ay ka dhacday oo dibeeshisan u baahan wadan ahaysan ku jeedaa in arintaas madaxweynuhu farmaajo uu sameeyay shakhsi ah oo macnaha asaga iyo shaqo sharaf ka dhaxay ah macnaha adiga hal dhagax hadda laba ama saddex shimbir ku dil dagtay waa fursad badan moqtahay macnaha inuu axmed oo madaxweynuhu uu ku diido in kismaayo uu ku godoomiyo in cali masarkiisa uu ku diido madaxweynuhu sharifna uu arsado macnaha waa jumla isla socota oo hal ula jeeda leh oo ah cid al-cidda aniga waxa aan rabo aan ogoleyn waa inay meesha ka baxdo ama waa inay ihaano iyo dulli gasho marka arrintaasa marka aniga kulli sida ilmu qoto waxay tahay arrintaas waa arrin aad u khatar runtii oo arrin oo hadda ma umaleynayo wixii hadda oo shalay waxaan sharaf lagu sameeyey in biyo qabow kadib laga cabi doono ma umaleynayo madaxweyne sheekh shariif in la joojiyo erbarka inuu ka dhoofo loo diido waxaan u maleynaa xadgudub ka dhiman ma jiro muwaadinka soomaaliyeed ee caadiga ah ayaa xaq u leh inuu dhoofo waddankiisa meeshuu rabo ka tago laakiin qof soomaaliya xuquuq fara badan ku leh airborg kaftigii sida hadda aada maqlaysay isagu xilligii maxkamadaha maalintii airborg la furayay wafdi ka socda jaamacadda carabta ayaa wuxuu yimid muqdisho markaasi waxay ka degeen airborg ciseley madaxweyne shariif markaas wuxuu ahay guddoomiyaha midigu maxkamadaha diyaaradda wuxuu dhahay waa inaad mar kale duuliyo oo duuliyo oo aad ka degto airborg muqdisho airborg caadiga oo caalamiga ay kusoo degaysiin markaa ciseley kasoo duushay ciseley kasoo duushay waxay kusoo degatay muqdisho laga bilaabay xilligaasna airborg ilaa maanta aan joogno marna ma xirmin xilligii maxkamadihii sidaas u furnaa xilligii dowladda cabdullaahi yuusuf sidaas u furnaay xilligii madaxweyne shariif uu doorashada kusoo guuleystay madaxweyne ku meelgaarka u noqdayna sidii u furnaay maalin maalin ka dambeysana horumar ayaa lagu sii siyaadinayay oo heerka maanta uu marayo waa wixii isagu uu soo bilaabay iyo ragga la shaqaynayay marka in loogu abaalgudo macnaha kama dhoofi kartid sababo aan sharciga meelna ka coskanayn ayaan u arkaa qaladii xadgudubnina inay tahay.